laga qabo kuraasta golaha shacabka ee laga wareejiyay deegaanadii lagu soo doortay ayaa sii kordhaysa. Wariyaheena Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya. Waxaa isa soo taraya hadallada iyo walaaca laga muujinayo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ansixinta uu ansixiyay ansixinta kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo murano badan ay ka jireen. Waxaana isa soo taraya hadda kuraas dhowr ah oo laga wareejiyay deegaan doorashadoodii hore loona raray meelo kale oo cusub oo la filayo in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee soo aadan. Ilaa iyo 400 kuraas ayaa isbedelo lagu sameeyay xildhibaan kasta waa uu ku fadhiyaa kursiga. Waa xildhibaan kasta oo ku fadhiya kursiga awood ayuu u yeeshay inuu geesto hadba meesha uu aaminsan yahay inuu ku soo bixi karo. Waxaa ka mid ah 7 kursi oo laga wareejiyay gobolka Hiiraan loona raray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah kuraasaas la wareejiyay waxaa ee gobolka Hiiraan waxaa ku fadhiya Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux. Tiriska nambarkiisuna waa 274. Kursigan la wareejiyey waxaa ka hor yimid odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee beesha uu ka soo jeedo, waxaana ay ku tilmaameen mid aan xaq ahayn. Kursiga deegaanka waa deegaanada ay degaan in laga wareejiyo oo loo raro meel kale. Kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad, oo nambarkiisu uu yahay 104, ayaa ah kan ugu raritaanka badan. Sanadkii 2016 waxaa lagu doortay magaalada Amtan Muqdisho, waxaana lagu waday in lagu doorto magaalada Cadaado, balse waxaa loo soo raray arrimo amni darteed magaalada Muqdisho. Kursigan waxaa deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanka Tawfiiq oo gobolka Mudug dhaca, waxaana haatan la geeyey gobolka Galgaduud oo lagu soo dooranayo. Walaaca kaliya ma muujinayaan dhalinyarada iyo aqoonyahanada waxgaradka beelaha ay ka soo jeedaan xildhibaanada hadda kuraasta ku fadhiya, balse waxaa jira qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo iyaga laftirkooda walaac xoogan ka muujinaya in la raro deegaan doorasho kursi markii hore laga soo dooran jiray meel cusubna la geeyo. Waxaa ka mid ah xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi. Mudan guddoomiye, waxaa jirto kuraas lala tahriibahayo, kuraas garabka lagu wato, kuraas aan garanaynin macnaha laga leeyahay, maalinba meel loo dhigayo oo bulsho Soomaaliyeedna ay matasho ayaa jiro oo ana ka cabanayso. Cabashadaasna waxaa haboon in laga jawaabo haboon. Sida xaqiiqda ah waa la isoog yahay, meeshaan waxaan ku fadhinaa deegaan doorashaan ku fadhinaa, meeshaan waxaa ku fadhinaa matalaad qof kasta meel uu degan yahay uu ku matalo. Haddaan arrintaas la xaqiijinin oo wax hoos loo maalin kasta loo dhaqo, waxaa ka imaanayo wax badan oo qaldan. Waxaan rabaa kuraastaas oo deegaanadoodii meel aan ahayn lagu calaameeyey oo weliba uu ku jiro ka mid yahay kursiga lambarkiisa uu yahay 104 uu yahay oo xamar marna 2016 halkan la keenay, haddana aan maqlahay meel kale la geeyey, lagana sii fikirayo meelo kale in loo sii safriyo. Taas ku dhacaysa ma aha, dadkii kursigaas bulshadii deegaan doorashadeedu waa la yaqaanaa, gobolka Mudugu ka soo jeedaa, degmada Tawfiiq ayuu gaar ahaan ka soo jeedaa. Kursiga lambarkiisu uu yahay 104 oo uu ku fadhiyo wasiiru dowlaha gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere ayaa muran weyn uu ka dhashay wareejintiisa gobolka Gedo, waxaana si weyn uga soo horjeesay arrintaasi dhalinyarada beesha uu ka soo jeedo. Waxaana kursigan markii hore lagu soo doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Aqoonyahanada iyo waxgaradka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in aysan wax badan ka filaynin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ay ku sheegeen in ay ku milantay hay-addii sharci dejinta la'aanta fulinta sida uu qabo Dr. Xasan Sheekh Cali. Hay-adda sharci dejintu sideedaba sharci kuma shaqeysa, waxay ka tirsan tahay hay-adda fulinta, ka tirsan tahay wixii farmaajo rabo ayna saxiixaan. Haddana dadka Soomaaliyeed waa ka soo jeesteen qofka yeelaya ma jiro golaha shacbiga inay noqdaan makarofon madaxweyne farmaajo leeya qofka yeelaya ma jiro.
xildhibaan walba ee ku fadhiya kursigaasi waxaa loo madax bannaaneeyey inuu go-aan ka gaaro kursiga islamarkaana uu u rarto meeshii uu rabo oo uu ku aami ama uu aaminsan yahay inuu ku soo bixi karo. waxaana xeerkan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay ansixiyeen dhammaadkii bishii juun aynu soo dhaafnay. shiinaha ayaa ka hor yimid xiriirka cusub ay ku dhawaaqeen inay yeelanayaan Taiwan iyo Somaliland. dowladda shiinaha ayaa si adag ugu soo horjeesatay xiriirka ay shaaciyeen in ay sameysteen Somaliland iyo Taiwan oo aan weli labadoodaba dal loo aqoonsanayn. Taiwan waa qayb ka mid ah waddanka shiinaha balse raadinaysa inay ka go-do waddanka shiinaha halka Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana muddo 30 sano ay raadinayaan in ay helaan aqoonsi dowlad gaar ah oo ka madax bannaan Soomaaliya hayeeshee aysan weli helin. warka soo baxay safaaradda shiinaha ee Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in marnaba aysan ogolaan doonin xiriir gaar ah ay la yeelanayaan Taiwan oo ay sheegeen in shiinuhu ka mid tahay. uma ogolaanayno in aan qof urur ama xisbi siyaasadeed midkood uu ka go-o dhul shiinaha waqti kasta ama qaab kasta. Taiwan waa qayb ka mid ah shiinaha oo aan laga goyn karin ayaa lagu yiri war ka soo baxay safaaradda shiinaha ee Muqdisho. Somaliland oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa in ka badan 30 sano waxay shaacinaysay inay ka go-day Soomaaliya inteeda kale walowali aysan helin aqoonsi. waxaa xiriiro kala duwan ay la leedahay qaar ka mid ah dalalka caalamka gaar ahaan kuwa dariska. warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya. ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya gaar ahaan qeybta 20-aad ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo mararka qaar ay weerar ka fuliyaan Al-Shabaab. saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Buule Burde iyo Jallaqsi ee gobolka Hiiraan oo wada u dhexeysa dhowr jeer ee weerar ka geysteen Al-Shabaab. howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay ku qaqabteen dad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab isla markaana dadkaasi ay baaritaan ku hayaan. deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM ay ka fuliyaan howlgallo kala duwan iyadoo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay weerar madaafiic ah lagu qaaday saldhigga ciidamada Jabuuti ee magaalada Beledweyne. dhimashada dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay caasimadda Itoobiya iyadoo weli rabshadaha uu ka socdo dalkaasi oo sii xoogaysanaysa. waxaa faahfaahinaya qodobkani wariyaheena Maxamed Cabdi. ilaa iyo 9 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya maanta oo Khamiis ah, sida ay sheegeen booliiska waddankaasi. booliiska ayaa tilmaamay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay Itoobiya ay haatan ka badatay ilaa 80 ruux kadib dilkii loo geystay fanaanka caanka ka ahaa waddanka Itoobiya. waxaa lagu soo warramayaa in dabadbaxayaal caraysan ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn, kuwaas oo codsanaya in xabsiga laga soo daayo Jawaar Maxamed oo ah hogaamiye siyaasadeed oo magac ku leh bulshada oramada ee bannaanbaxa ugu xoogan ka dhigaysa waddanka Itoobiya. ciidamada militariga ayaa la geeyey waddooyinka magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda iyada oo sidoo kale ay ka hortagayaan dadka bannaanbaxyada oo isticmaalaya rabshado. taaladii loo sameeyey hogaamiyihii hore ee Itoobiya Haile Selassie ayaa la burburiyey, taasoo ku taallay barxadda magaalada London iyada oo la sheegayo in ay isku xiran yihiin bannaanbaxyada ka dhacaya Itoobiya iyo dadka ka soo jeeda waddanka Itoobiya ee ku sugan waddamada ka baxsan dalkaasi ee iyaguna dibadbaxyada ku dareenka ah. booliiska Ingiriiska ayaa baaraya dhacdada, waxaana la sheegay in taalada dhulka la dhigay galabnimadii talaadada ahayd. taalada Haile Selassie waxaa burburiyey 100 dhalinyaro ah, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. waxayna u muuqataa in dhacdadan ay xiriir la leedahay qalalaasaha ka taagan Itoobiya kadib dilkii loo geystay fanaanka sida weyn looga taageero waddanka Itoobiya. Haile Selassie ayaa ku noolaan jiray Ingiriiska sanadkii 1960-kii markii dalkiisa ay ku duuleen gumeysigii Talyaaniga. ugu yaraan 50 ruux ayaa lagu dilay dalka Itoobiya kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dhimashada fanaanka, sidaasi oo ay tahay bannaanbaxa ugu xoogan waxa uu ka socdaa gobolka Oromiya oo uu ka soo jeedo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya.
ورباهين تيتوبيا ايا ادو باهين ايساب النام بحيدا ايا دا اوسيدو كلمو قالو سعريري احلقو سوقادا ايا اي موجين ايان لسميال لبربرين ايو قاديد كا عيدمادا ودقحان ايداد كالادا عيان اير هبشاداها او ولي ماشو دا قاسي سعودا تاسو اللاي هادا ان لوغين وحا نتيجة دا اي نقن كرتو حلي ريزلو زاراه ايتوبيا او مغدو مدي استعمال ايا قعان ملتري او كاقوهر تغيو بنام بحيدا halka warkaasiyad kala socotaan dhagaystayaal waa idaacad Rasaale magaalada Muqdisho markana akhbaraadka caalamka Turkiga ayaa diiwaan geliyay tiradii ugu badneyd ee coronavirus Turkiga ayaa diiwaan geliyay 1092 cases oo coronavirus ah arbacadii iyadoo tirada guud noqotay 201098 sida ku cadta shaxda ku daabacan barta Twitterka ee wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga tirada dhimashada ayaa dhanka kale gaartay 1050 iyadoo ay sii kordhayaan 24 saac ee la soo dhaafay wadarta 1052 oo qof ayaa dib ugu qabatay sida ay sheegtay wasaaradda tan iyo markii uu bilowday COVID-19 dalka Turkiga bartamihii bishii Maarso tirada bukaanada daryeelka degdegga ah ayaa kordhay 9kii bishii tagtay ilaa 1,000 ruux waxayna sare u kacday ilaa Juun 10kii xilligaas oo tiradaas ay ahayd 611 bukaan wasaaradda caafimaadka ee Turkiga ma aysan sheegin tirada guud ee isbitaalka la dhigay sida ay muujisay wasaaraddu natiijooyin la qaaday ilaa iyo hadda ayaa la keenay 3.4 milyan oo tijaabooyin